ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayay SBC weydiisay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan go'aanka baarlamaanka Soomaaliya waxaana xeerka ansixiyeen golaha shacabka uu laalaya heshiiskii ay la gashay shirkadda DP World maamulka Puntland kaas oo 6 Abriil 2017 lagu saxiixay magaalada Dubai oo maamulka dekedda Boosaaso muddo dhan 30 sano lagu wareejiyay shirkaddan Imaaraadka go'aankaas wuxuu noqday go'aan dadka Soomaaliyeed u arko in maanta dawladoodii Soomaaliyeed ka sano lahaayeen inay u dhalatay dawladda Soomaaliyeed wax lagu helaa dekedda airportka iyada xukunta maamul goboleedyada dekedda ma leh kuwan waa dawladda doonaya dawlad la'aanta inay hantideena boobaan weeye maaha dekedda ay dhisteen maaha dekedda ay keeni karaan qaran baa lagu helaa qaran baana xukuma sharciga dawladdeena dhisan iyo beesha caalamkaba federaalka ayaa ku shaqalay dekedda iyo airportka DPO iyo BNO waa isku shirkad waxay ka soo jeedaan Imaaraad oo duulaan ku ah Soomaaliya taasi ka soo jeeda saadarteed marka u fadhii maayeen inta berbera laga kaxayo DPO BNO ka shaqeyn mayso Boosaaso in badan baanu halgamaynay waanu qaylinayno garab baanu raadinayno garab la'aan baan haysan hadda garab baanu helnay waanu raadinaynaa hanala ka saaro ma doonayno oo waanu nacanay oo waxay noo qabanayaan ma jirto oo waddankayagii bay xoog ku haystaan oo macdantii ka dhameysteen oo waanu ku taageernay waanu doonaynaa in la ka saaro magacaygu waa Mahad Yuusuf Axmed jooga Boosaaso kana mid ah dhalinyarada iyo qayahanka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dawladda Puntlandba oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanku inay taageeraan go'aanka ay soo jeediyeen baarlamaanka Soomaaliyeed iyadoo gubatay oo dawladnimo gabi ka laadlaado oo ay gabawareen dhowr nin oo gaala la heshiiyay oo taladu godaaday oo gees u bixi weyday go'aankii habaarkii shacbiga guul ka ajibiye guulaystayaal la socdiyo gaar hayaa kacaye ummadoo god lagu sii wado baad gacanta laacdeen oo gobonimada nimankii baashay baa gabagabayseen shacabka ku nool deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso ayaa aragti ahaan aaminsan in go'aankii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu ka qaatay dekedaha Boosaaso iyo Berbera ay ahaayeen kuwa lagu badbaadinayay hantida qaranka xeerkan ayaa waxa uu qorayay in la laalay dhammaan heshiisyadii ay gashay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta waxaana dadka reer Puntland ay u arkaan in go'aankaasi uu yahay mid lagu ilaalinayo hantida ummadda Soomaaliyeed laakiin ilaa hadda arintan si cad ugama hadlin xukuumadda talada haysa ee Puntland Yusuf Cabdishira wararka telefishinka SBC magaalada Boosaaso